waxa qiimiga iyo qadarinta mudanow idin lahaantiinba halkani waa muqaalka Soomaalida oo idin la meela joogtaan ciid wanaagsan daawadayaal saaxiibyaal barnaamijkan idin hayno maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhacdooyin iyo u xusaya beesha Soomaalida guud ahaan gaar ahaan magaalada Toronto xaafada Dixon arrimo ka dhacay oo ayadu si weyn ay dadku u hadalhayeen saxaafadda waddanka Canada ayaa ka hadashay isla markaasna dadka ayaa si weyn isugu soo baxay meelo badan ama fagaarooyin badan oo kala duwana arinta ayay uga hadlayeen ciidanka booliska ee saldhiga 23aad ama 23 division loo yaqaano ee ku yaala xaafadda Etobicoke ee Dixon saraakiil ka socota ayaa dhawaan tagay guri ku yaala xaafadda Dixon ka gadaalna halkaasii waxay kula kulmeen dhalinyaro 6 ah oo Soomaaliyeed oo iyagu ku sugayay inay gutaan afurkii iyadoo waqtigu uu ahaa xilliga ay u diyaar garoobayeen afurka ka gadaalna su'aalo ayaa halkaa dhex maray ciidanka booliska saraakiisha ka socotay iyo dadka dhalinyarada ah waxayna arintu ku saabsanayd telefoon la soo diray oo isagu mid kale loo yaqaano degdega ama emergency-ga oo ay sheegeen in la soo wacay hadallo israf dhaafa ama qadafa ayaa halka ka dhacay iyadoo dhalinyaraduna ay ku duubeen codadkooda telefoonadii ay wateen iyo kaamirooyinka ay isticmaaliyeen ka gadaalna inamadii ayaa la kixiyay oo la geeyay waxa loo yaqaano lagu charge gareeyay dambiye inay galeen ama ka hortageen ciidanka booliska dhalinyarada ayaa waxay yihiin kuwa si weyn loo yaqaano magaalada Toronto guud ahaan gaar ahaan Soomaalida ku nool xaafadda Dixon ayay waxay ahaayeen kuwa u xisaabsan waxayna ahaayeen kuwa jaamacada ka baxay waxbartay isla markaasna qaarkood ba ay u shaqeeyaan dowladda iyo meelo badan oo kala duwan qaarkood waxay leeyihiin ganacsi iyagu ay leeyihiin waxaana lagu tilmaami karaa inay ka mid yihiin dhalinyarada sida weyn horumarka ugu sameysay waddanka Canada hayeeshe waxaa jira dhalinyaro marar badan la yiraahdo waxa ay ka leexdeen qaabkii loo baahnaa oo ciidanka booliska iyo iyaga dhibaato dhex mara haba yaraatee wax dhibaato hore oo u taalayseen loo sheegay ma ay jirin waxaa la xiriirnay ciidanka booliska ee saldhiga 23aad 23 division inaan weydiino su'aalo ku saabsan arrinta waxa ay yiraahdeen waxayse ka cudur daarteen wareysiga aan ugu tagnay inaan la yeelano maanta waxaan idin soo gudbinaynaa sida daawanaysaan baahintiina aad ku arkaysaan Soomaalida ku nool xaafadda Dixon oo iyagu isugu soo baxay iyagoo dhammaantood ka xun ka tiiranaysan kana gubanaya wixii lagu sameeyay dhalinyarada waddanka Canada ayaa sharcigiisa waxa uu yahay qof walba inuu leeyahay xuquuq bini'aadamnimada ugu sarreysa waxaa sameeyay Soomaalidu haba yaraatee inay kala garanayn xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibka saaran ee waddanka ka saaran labada midna waddankii aan kasoo tagnay Soomaaliya ama dalkeenii hooyo ayaad moodaa in dadku ay hadda jeer isku khaldaan waxyaabaha ka socda iyo waxyaabaha ka dhici kara halkan waxaad ku leedahay xuquuq qofkii ku xad gudba qof ka mid ah hadduu u yahay ciidan booliis iyo hadduu yahay qof shacab ahna waxaa jira sharciga tallaabooyin laga qaado si kastaba arrintu ahaatee Soomaalida ayaa isku soo baxday waxaad arkayseen dhalinyaro badan in halka yimaadeen maalinta ayaa ahayd soonka akhiritaankiisii maalmihii ugu dambeeyey dadkuna ay tahajud ku soo jeedeen sidaa daraaddeed ayaa la sheegay dad badan inayna halkaasi imaanin waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada iyagu sheegay in ay yihiin kuwa u hadlaya dhalinyarada Soomaalida ee dhibaatada loo geystay hadalladoodiina waxaa ka mid ah kuwan iyagoo halkaa mikrofoonka isu dhiibayay oo midba midka kale kusoo dhaweynayay bal wax yar daawasho wacan But no mother should go through abuse by a police officer, security guard, or anybody. You are as Canadian as anyone else in this country. As a matter of fact, you are Canadian of Somali descent. Just like anyone else, how they are Canadian of something descent, with the exceptions of the natives of the land. Nobody can push you to the edge. We need to get up, stand up for our rights. It is extremely important. We got to be united. We got to show that we will not be treated second-class citizens in this land. We're not second-class citizens. No cop
no security guard or nobody can come to us and use racial slurs against us. Nobody will demonize us in our community. Young or old, we have rights, and we shouldn't let any abuse to take in our community. I'll let Abdul Ghani say a few things. You know, when I hear about incidents involving young Canadian Somali men here at Dixon, and when I heard about the incident involving Ahmed and his siblings, it touched me. It concerned me, and it should concern all of us. What happened was a miscarriage of justice. Injustice against one of us is injustice against all of us. Injustice against one of us is injustice against our community, and therefore we should close ranks. What happened to Ahmed and his siblings at that particular day last week was a bit troubling, considering the fact that these young men were role models. These young men were men who were working, who were graduates of our prestigious colleges and universities, and who were students as well. So if these young men are getting treated like they are, what gives us the right to think that we are safe? We're not safe. And if you think you're safe, guess again. Nobody's safe. So that's why we have to be cognizant of these kind of things, that when something happens to one particular person, it happens to all of us. See, I understand what the police officers did. That part of their priority is to protect themselves and to make sure that their fellow officers are protected at all times. That's understandable. Just like when we go to our schools, just like when we go to work, we want to come home safe and we want them to go home safe. But when that is jeopardized, And when a community member's safety is sacrificed, and when it's overlooked, it's an issue. And it's a concern for us as a community, and it's a concern for me as a citizen. What happened that day last week was a miscarriage of justice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 1992, 18 years ago, a place called Dixon. Both incidents were involved in uniforms, except the former has a little less impact than what we are facing today. Some of you were very young. Those of you who were perhaps 4 or 5 years old do not remember. Is it a deja vu all over again? What has changed? We have to ask ourselves. Nothing has changed. All right, first of all, I would like to thank everybody for coming today. Right? And basically what's going on is, some people call it police brutality. I call it just another day in Dixon. Because every single time people are in certain areas, especially specifically Dixon, 23 Division. Now, what can I say about 23 Division? I could say a lot about 23 Division. But really, what it really comes down to the most is just walking. You know what I mean? I remember just times when you're just young and you're walking to get milk from the store, and it takes you an hour and a half to come back, and you tell Hoyo, I've been gone for a while. And then your mom asks you, why were you gone? Because Mr. Johnston, Constable Johnston, was talking to you. People go through this on a regular basis in Dixon. And I'm just it's getting to a point where really we're not really stepping up as a community and saying things about what's really going on. What's really going on? Everybody knows what's really going on. So this is just another area in the West End. And I honestly, there's a lot of youths, as you can see, there's a lot of youths around right now. And what happens is we constantly keep getting abused by them. And what's happening now is we're just saying, it's enough, enough. We've had enough. And now it's time for us to step up and basically take control and have more complaints.
and basically do more. And that's our goal right now. A lot of people said what happened to the six people was kind of sad. But at the same time, it was deeper. It was deeper than that. Another thing that a lot of people were wondering is they were in their home. The safety of their own home. Everybody goes home for their own safety. When you're inside your house, that's like a God-given right to be inside your house. And that was violated. And yet again, you know, there's so much stuff that happened. And basically what we're doing right now is this rally is basically to support, to say basically stop police brutality. Simple as that. Just stop it. That's pretty much it. Like, honestly, other than that, you know, I'm here basically representing and supporting my community. And this is basically one of the biggest Somali communities in the city of Toronto. And at the same time, this is just not only about like Somalians only. This is about every single person that is being abused by the police and nobody's stepping up to say anything about it. And I just feel this is the first time that, you know, we came together as a big group of people and to just to simply say stop police brutality. We need to stop that and something has to change. And I'm basically requesting, yes, Mr. Chief Blair, something needs to be done about this. Somebody needs to step up and take responsibility for what's happening in the city of Toronto. Thank you.